todobiyotoankii bishii julaay diyaaradda ay lahayd shirkadda diyaaradaha Malaysia Airlines oo zimadeedu ahayd MH17 ayaa lagu soo riday dhulka uu mucaaradku haysta ee bariga dalka Ukraine. Waxaana xilligaasi ku sii jeeday caasimadda Malaysia Kuala Lumpur. Waxay diyaaraddaasi ka duushay magaalada Amsterdam ee dalka Holland. Dhammaan dadkii saarnaa diyaaraddaasi oo tiradoodu gaadhisay 289 ayaa dhintay, waxaana dadkii dhintay ka mid ahaa 169 qof oo u dhashay dalka Netherlands. 23-kii bishii Maart 2017 diyaarad rakaab ah oo ay leedahay shirkadda duulimaadida ee dalka Belarus ayaa lagu soo riday wax yar kadib markii ay ka duushay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Diyaaraddaasi waxaa ku dhintay 11 qof, waxaana saarnaa injineer u dhashay dalka Belarus oo Muqdisho u tagay si uu cilad bixin ugu sameeyo diyaarad kale oo iyadna gantaa lagu dhuftay labo bii koor xilligaasi. Bishii October 2017 qof oo inta badan ahaa muwaadiniin u dhashay Israa'iil ayaa la dilay kadib markii diyaarad ay ku safreen oo lagu magacaabo Siberia Airlines oo ka duushay magaalada Tel Aviv ay hawada ku qaraxday xilli ay maraysay Badda Madow. Waxay diyaaradaasi ku sii jeeday Novosibirsk. Todobaad kadib xukuumadda Kiev waxa ay sheegtay in si khaldan ugu dhacay gantaalka ay rideen ciidamada dalka Ukraine. Diyaaraddu waxay maraysay meel 300 km u jirta xeebta Krimay. 3 Julaay 1988 diyaaradna ciid u ahaa Airbus oo ay lahayd dalka Iran kana duushay magaalada Bandar Abbas ee dalka Iran ayaa ku soo dhacday kadib markii uu ku dhacay gantaal ay rideen ciidamada Mareykanka oo xilligaasi ku sugnay magaalada Hormuz. Waxay diyaaradaasi ku sii jeeday Dubai. Ciidamada Mareykanka ayaa muday inay ahayd diyaarad dagaal, waxaana ku dhintay dhammaan dadkii saarnaa oo gaadhay 290 qof. Dowladda Mareykanka ayaa Iran siisay lacag magdhow oo gaadhaysa 101 milyan oo dollarka Mareykanka. 10 September 1988 diyaarad noocoodu yahay Boeing 747 oo ay lahayd shirkadda duulimaadida ee Korean Airlines ayaa waxaa soo riday diyaarad dagaal oo ay lahayd midowga Soviet. Diyaaradan ayaa waxaa ku dhacday jasiiradda Sakhalin, waxaana ku dhintay dhammaan dadkii saarnaa oo tiradoodu gaadhaysay 269 qof. Saraakiisha midowga Soviet ayaa shan cisho ka dib qirtay inay soo rideen diyaaraddaasi. February 19-kii 1988 diyaarad duulimaad oo ay leedahay dowladda Liibiya oo noocoodu ahaa Boeing 727 kana duushay magaalada Tripoli ayaa saxraha Sinai ku burburtay kadib markii ay soo riday diyaarad dagaal oo ay leedahay Israa'iil. Diyaaraddaasi waxay ku soo jeeday magaalada Qaahira. Diyaaradan ayaa sheegay inay ku dhinteen dhammaan dadkii saarnaa, waxaana la bartilmaameedsaday kadib markii ay ka dulduushay diyaarad kale oo military oo maraysay Sinai. Dowladda Israa'iil waxay sheegtay inay duqeyn diyaaraddaasi kadib markii ay diiday inay ka degto, waxayna ku qaldeen diyaarad dagaal oo mooday inay soo weerartay. 8 January 2020 dalka Iran ayaa gantaal ku dhuftay diyaaradda Ukraine Airlines oo ku sii jeeday magaalada Kiev, taasoo ku dhacday dhuleedka caasimadda Tehran. Sheegashada Iran ayaa timid maalin uu kadib markii madaxa hay'adda duulimaadyada raidka ee Iran uu beeniyay in diyaaraddaasi uu ku soo riday gantaal ay ciidanka Iran ku tuureen. Diyaaradda ayaa ku dhacday saacado kadib markii ay Iran duqeysay saldhigyada Mareykanka ku leeyahay dalka Ciraaq. Weeraradaas oo ay sheegayaan inay ka argudanayaan dilkii Qasim Suleimani oo ahaa madaxa ciidanka Qudus, waa Maxamed Badri Maxamed Maxamed Soomaali Television-ka caalamkiisa.